waxaa halka ka muuqda DGC aan maanta gelinkii hore waxa nambar la gaarsiiyay xiliban Guruujo oo ka mid ah xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland aan arintaasii waxa goobjoog ka ahaa Axmed Cabdiraxmaan Cadami oo barbarkayga taagan aan bal ugu horeen sida wax u dhaceen runtii aan anigu waxaan u taagnayn wasaaradda ciyaaraha horteeda aan falkuna wuxuu ka dhacay xafiiska baras saabka iyo cid reer geesaha garanaysa iyo Allaah u naxariistay halkii habane kula han jiray bookshopka aan hal inta dhexdooda oo wali wax gan habana soo xigta marka aan dhacdadu waxay u dhacday xilibaanka wuxuu ku hadlayay telefoon waxaanu u soo socday xagan golaha aan sultaanku uu ka dabayn oo daba socday marka xilibaanku soo jeeda oo eegaya xagga waqooyi aan sultaanku xagga konfereed buu ka yimid kadib wuxuu hangool buu ahaa wuxuu ku dhuftay markuu kow ku dhuftay uu dawaqay dhiigguna markaasuu bilaabmay qiyaastii dee runtii ma tirin karay laakiin qiyaastii ugu yaraan ilaa afar jeer buu ku dhuftay halkaasaanu ka soo cararnay Guruujo habay wuxuu ka galay bookshopka runtii markaanu soo cararnay waanu qabanay suldaankii markaanu qaba yacni waanu deediban uga riixnay isagoo doonaya inuu ku sii wado baalkiina uu kala jabay hangoolkiina intaa wixii ka dambeysay waxaanu ku fikirnay sidii aanu dhiig joojin lahayn xildhibaanka shaarkiisii anigii ninka bookshop kala ku xidhnay gaariga waxaan ku wuxuu xildhibaanka gaarigaaga ii sheeg wuxuu ii sheegay inaanu nambaradan dambe cusub yahay oo gaariga aanu nambarkiisii garanayn marka waxaanu ku fikirnay inaanu dhoweeye soo kaxayno sidii baanu dhoweeye ku saarnay dhakhtarka weyn baanan u geynay runtii xilibaanku wuxuu door biday inuu gargaar tago laakiin maadaama oo dhiigga ka baxay badnaa waxaanu ku fikirnay inaanu halkan geyno nambarka markuu ku dhacay xilibaanka suldaanku bartuus uu qabtay suldaan yow meeshii buuq bay noqotay oo dee dad badan oo sida aanu baan isu xilqaamay inu soo cararay usoo cararay baa jiray marka waxaan filayaa inuu u kacay dhinaca uu ka yimi marka hore ayuu u kacay oo ahayd xagga may waqti lacadirka labadu way lugeynayeen midkoodna gaari ma wadan laakiin wax ciidan nin nagama ag dhaweyn xaggaas uu dhaqaaqay annaguna anigu dee horta caqliyadayda iyo intii la midka ahayd waxaan ugu fikirnuun dee dhiigga iyo ninkan joojiya kumanaa fikirinba ninkan kala qabta kowle marka nambarku markii uu ku dhacay xilibaanka uu ku dhacayay xilibaan hadlay waxa uu sheegay in ciidamadu joogeen ciidamada goobta ma joogeen may maalinna maamadi waxa ahayd maalinna hor ilaahay maalinna waa habeen aakhire wax ciidan oo dirays ciidan xiran ma cadayn karayaan u dharaad inay taagnayde laakiin wax ciidan oo dirays ciidan xiran oo meesha taagnaa may jirin laakiin dadkaygii soo orday oo runtii deeriyadaana waxa isaga badan shaqaalada dowladeed oo ku soo orday umaanu ahayn wax ciidan oo taxaadirka goobta taagnaa may jirin laakiin waxaanu anagu goobjoog u ahayn inaanu caddaynaynaa waxa weeye in suldaankuna nabar kaa geystay nabarkuna caynkaa u dhacay oo dee aanu ilaahayna la hortegayno ayuun baan horta markhaati furaynaa oo imika dee waxaa kaa dhiiggiisi waa kaa halkaa ka muuqda dhiiggiisi marka dee aad u qadar dhacay haa ayuun buu ahaa arrintaas kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdiraxmaan Cadami oo dhacdadaasi goobjoogwaxaan kaga hadli doonaa caqabadaha kufsi wadankeena oo imika uu kufsigu aad ugu soo badanayo waxaan isla qirsanahay inuu kufsigu yahay mid ka mid ah dembiyada waaweyn ee adduunka ka dhaca kufsiga tacdiyada kaleba waxay ku dhacaan inta badan dadyowga nugul haweenku ka kow yihiin iyo dadyowga aan ama dhaqaalahoogu hooseeya ama aqoontooda aan lahayn haddaba iyadoo taasi jirto oo muddooyinkan ugu dambeeyana ay uu kufsigu xadka ka baxay oo lixdan bilood ee ugu dambeeyey xeer ilaalintu ay soo saartay ina lixdan kiis dhacay halka anagu tirataa ka duwan aan hayno 200 oo kufsi inuu dhacay lixdii bilood ee sanadkan
loona baahanyahay sidii loo xakameyn lahaa kufsiga in la helo xeerkii kufsiga ka wasaarad ahaan waxaan muddooyinkii dambe lixda gobolba ka soo sameynay inaanu sameyno maabin bal surfaceka la helo iyo meelaha gaabisu ka jiro farxad baan runtii noota inaan munaasabaddan aynu wada joogno aynu kaga arrinsanayno arrimaha tacadiyada ka dhanka haweenka gaar ahaan kufsiga oo muddooyinkii u dambeeyey oo dhan qaranku uu ka shaqaynayo sidii arrimaha xal looga gaari lahaa waxaan ognahay waddankeena duruufaha faraha badan ee haweenka haysta hadday noqoto dhinaca tacadiyada hadday noqoto dhinaca xuquuqaha haweenku ay leeyihiin ee ilaa hadda aanse suuragelin inay xuquuqihii ay lahaayeen ay helaan marka la eegayo dhinaca doorashooyinka iyo golayaasha baarlamaanka iyo golaha wakiilada golaha deegaanka ay noo soo baxay runtii duruufo runtii aad u fara badan baa jira inkastoo dowladda iyo cid kastoo kala shaqaysa hay-adaha caalamiga ah kuwa maxalliga ah iyo dhammaan partnersku ay progress runtii fara badan ay ka sameeyeen waxaa wanaag farxadahoo runtii aad dhowaan maqli doontaan haddii aan la idhaahdo muddo aan badnayn war wanaagsan oo ku saabsan xeerkii lagu dabrayey arrimaha kufsiga ee ka dhanka haweenka oo wadahadalkiisu meel wanaagsan runtii uu marayo oo annaga iyo hay-adda xuquuqalaysaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda aan ka wada shaqaynaynay muddooyinkii u dambeeyey waxay u baahan tahay tala qaran inaynu xoogga saarno wacyigelinta iyo abaabulka meelahay dhibaatadu ka dhacdaana waxay u badan tahay meelahay u badan yihiin dadkeenna danyarta ah hadday qaxoontiga tahay dadkeenna barakacayaasha ah iyo hadday tahay dadkeenna aan awoodi karin inay wax qabsadaan ee ku nool meelaha madowgu ku badan yahay iyo meelaha rural areyada ah ee miyada ah ayay had iyo jeer u badan yihiin waxaan rajaynayaa insha allah bismillaahi kariim inaynu gacmaha isqabsanno haddaynu nahay dowlad iyo macaaridba tacadiyadaasi marka ay dhacaan waxaynu ognahay maaha si caafimaad keliya laakiin waxa ay saameeyaan qofka ruuxiisa iyo noloshiisaba iyagoo saameyntaasoo ay mid ballaaran tahay oo mustaqbalkooda dhibaato badan oo ballaaran oo baaxad leh ay u geysanayso runtii markaa maxay ahayd muhiimadda ay leedahay waxaa loo baahan yahay in mudnaanta ay leedahay la siiyo dowladdu waxay waddaa wasaaraddan arrimaha bulshada wasaaradda cadaaladda wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda golayaasha iyo dastuurka iyo annagoo ah hay-adda xuquuqanisaanka intaydaba waxaanu wadnay baryahanba shirar aanu kaga hadlaynaa arrinka iyo sidii loogu geyn lahaa dadka sharci samaynta baarlamaanada sidii loogu geyn lahaa imika guursiduu sharciga hor yaalla laakiin kulli waa laga soo celin doonaa sidii haddaba halkaa loo dhaafin lahaa waxaa kaloo ka shaqeeya dad badan oo ururada ka shaqeeya samafalka ah iyaguna waxay qiraan kulli shirar badan bay galaan waanu aragnay qaar ka mida waxaanaanu ku heshiinay inay soo ururiyaan iyaguna dhinacooda ka soo ururiyaan oo ka soo wada hadlaan oo iyagoo midaysan dowladduna ay midaysan tahay aynu meel isugu nimaadno markaa wuu dhaqaaqi karayaa arrinkaasi waa la hirgelin karayaa waxaa nasiib darro ah in kufsigii maalinba maalinta ka dambaysa uu soo badanayo haddeen haddaanu idiin sheegno labadii bilood ee u dambeeyey inta kufsi ka dhacay dalka Soomaalilan intiina halka fadhidaa ma aqoonsanayo caqligiinnu mana yeelaysaan been abuubaa u qaadanaysaan waxyaabaha badinaya ama sababa inuu batana waxaa ka mid ah xeerarkii xakamayn lahaa waa inaan lahayn iyo cidda kufsiga geysata oo aan ciqaab adag la marin ama si adag loola dhaqmin wasaarad ahaan waxaanu ku howlanahay inaanu soo dedejinno xeerkii kufsiga oo guurtida yaalla sida uu sheegayay guddoomiyaha xuquuqalinsaanku xeerkaasina wax badan aan laga bedelo uuna noqdo xeer ciqaabaya cid kasta oo ku kacda arrintaa shirkeenna maanta 3-4 qodob ayaa ugu weyn waxaynu ka rabno ta koobaad waxa weeye inaynu ka wada hadalo sidii loo ciribtiri lahaa tacadiyada ku dhaca dadka nugul qodobka labaadna waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa adeeg bixinta dadka ay ku dhacaan tacadiyadaasi qodobka saddexaad waxa weeye in aynu ku baaqno in hay-adaha garsoorku meel adag iska taagaan cid kasta oo ku kacda kufsi ama tacadi ka dhanka ah dadka nugul
way weheliyaan madax dhaqameed xubno ka tirsan ururka kulan global iyo hal door kale ayaa maanta socdaal wacyigelin oo ay dadka ku guubaabinayaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa shirweynaha beeshaasi oo qabsoomaya 20 bisha October ee fooday nagu soo haysa ayaa socdaal ku soo maray degmooyinka Mandera, Laskel iyo deegaanada hoos imaada waftiga oo lagu soo dhaweynayay deegaanadaasi ay ka wadeen wacyigelinta ayaa fagaarayaasha kala hadlayay dadweynaha deegaanadaasi kuwaas oo bulshada ugu baaqayay inay si mugle uga qayb qaataan shirweynahaasi waxa kale oo xubnaha guddida qabanqaabada shirweynahaasi ay bulshada la wadaagayeen ujeedka shirkaasi iyo waxyaabaha ka reeban shirkeenan waa la idinka sheekeeyay waxa uu ku daaran yahay waa turxaan bixin tii inaga soo raacday doorashadii inaan isku turxaan bixino isku saamaxno horumar gobolkeenii aynu uga tashano shirkeenu intaas u daaran yahay waa saddexda qodob waanu idiin mahadnaqaynaa waxa u diyaar garoodaan in maalinta shirweynaha bisha 20-keeda October ayuu obocda saaxil buu ka dhacayaa obocda maanta waxaan halkan idinka sheegayaa annagoo joogna magaalada Dacarburug inaanu u socono iclaaminaanu iclaaminayno shir qurbajoogta beelweynta ciise muuse leedo kulan global ay u qabanayaan beelweynta ciise muuse ee kala dega afarta gobol maroodi jeex saaxil togdheer iyo daadmeer amaba oodweyne qofba siduu u yaqaano shirkaasi oo dhici doona sida la iclaamiyey ee ka muuqata calaamadaha ku yaala gawaadhida aanu wadano bisha soo socota ee October 20-keeda reer Dacarburug aad iyo aad bay ku mahadsantiin idinkoon idin soo gaadhnay xilli weynahaasi oo uu maqsadkiisu yahay waa ognahay dadku dalku iyo dadkuba doorashooyin bay soo galeen xanaf badan iyo waxa weeye ardayadii kala kaxeeyey sidaa laa jigeed shirkan maanta ay qurbajoogu iclaaminayaan ee aanu qaybta ka nahay ee hadaanu dhaqankii nahay aanu waxa weeye soo dhaweynayno ee shirkaasi waa turxaan bixin waa isa saamax waa isu soo dhaweyntii bulshadan gobolka saaxil ku dhaqan in laysu keeno oo ayahooda ka tashadaan oo ay isturxaan saaraan oo ay isa saamaxaan oo ay iscafiyaan iyadoo aynu jecelahay in midnimo iyo walaaltinimo looga gudbo runtii shirkani waa shir muhiim ah oo beelweyntu isla qaadatay oo arrintiisana haddaanu nahay madax dhaqmeedkii aanu aqbalay loona baahan yahay ciise muuse mara hore ayuu shiray shirarka ay shireen wax wanaagsan baa ka soo baxay horumar baa ka soo baxay reer Dacarburug oo soo dabeel weyne maanta iskuulladii iyo duburba soo may soo laguma aflixin soo ardaydii ka soo baxday wanka may gelin maantana shirweynaha ciise muuse waxaa ka soo bixi doona wax wanaagsan sidaa awgeed iyadoo la xasuusanay in shirarkii hore wax wanaagsan ka soo baxeen kana shir baahi loo qabo ayuu noqday waananu la qaadanay waanu soo dhaweynaynaa cid loo jeedo iyo cid maxay hayto lagu xarafaynayaana ma jirto shirkani ujeedadiisu maalintii hore la shaaciyay waanu sheegnay waa shir danta reerka ah weeye shir danta reerka ah weeye shir cid loogu shirayo iyo cid laga shirayo midna ma aha waxaan idiin sheegayaa waxa dadku inagu xanaakadiyaan ciise muuse nin keliyaan weeyaan iyagoo u jeeda nin keliya unbaa u taliya sidaa ma aha arrintu waxa weeye tala nin keliya ayay leeyihiin rag badan oo wanaagsan weelay inoo fiican laakiin tala keliya nin keliya ayay isku raacaan taladii waa inaga luntay taladii baa la doonaya in la soo celiyo walaalayaal waxa weeye inaynu isku aragti noqono inaynu meel ka wada soo wada jeedno inaynu isku aragti noqono inaynan meel gaaban waxba ka arag inaynu meel dheer wax ka aragno beelaha maanta Somaliland inaynu la mid noqono ayaynu doonaynaa walaalayaal markaas waxa weeye mid nin walow halkan yimaada iyo nin socdaaba inaynu isku hadaf noqono oo isku mid noqono oo wacyigelina ma aha shirkii weynaa waa 20-ka bisha October waxaanu soconaa
وعي جلين تاسو نصام مرينو أنت عيسب وصدقه وعنصو وعي جلينينو وحنا لقو قبض دورا قبل كساحل إيريديسة ماشي دو تبع نقطه وعنولين عيدات كوا حنودي شيء جينا وروا حنو الدارشرا سياسة دي كتير والدولة لقونا لا عينين واللقو سبورين وعدا لي أنا وضني أنا قوقر بتشوكر وشركة وضع يا ربي نقولنا هاي شركي وأنا ينسكرها علي حتى عيسى مصلى هاي دق مدر مليارا أبدال سفي عم بينو سودويس وحويا وان سود وين الشركة عيسى موسى وان كفر حسن هاي رجية مربى دنكو ذي يقنا وح وفتي قاسي وما هد علي يدد وينها دق ندى سي أي مرايين كواس أو جدي ذي إيه ما ذحنا قميت كبكوب وريجها وشاء وضان سيدا سو kale wixii bulshada dhaweynta ciise muuse wax ku soo kordhinaya waxaanu leenahay soo dhawaada taa ku suntan magaca reerka iyo wax qabad daacada marka daacad loo yeeyo waxa la yiri ragnaha ribu ka kaagee la arxda arinka la isugu yimaada hareera la hayo reerku ku guurayo cidii soo agaasintana xaqiisu ilaahay uga gargaaraya oo xaq ilaahay ayay gargaarkeeda waxaan ku diidan qaban qaabada ciise muuse shirka la ilaamisay ee bisha tobnaad laatakeeda la ilaamiyay hadaanu nahay dadka degmada madheere degan ciise muuse aad baan u soo dhaweynay shirkii dubureed ee dan iyo duco loo oran jiray buu ahaa shirka waxa ka soo baxay laba iskuul baa ka soo baxay qurba joogtaan u sheegayna qolqol joogtu way ogtay labadii iskuul ka soo baxay inta ay faceen waa la ogyahay maanta qurba joogta mid baanu farayna kii labaad bacdamaha shirkaasu yahay ay soo qaban qaabiyeen halka taagnay laba dugsi oo ilaa dugsi sare ilaa iyo uulaaba ka soo baxay qodobka labaad ee ugu weyne maanta aanu idinka doonayna ee aanu idin farayna ina nagu soo tartaan waxa weeye laba jaamacadood oo labada dugsi lagu daro laba jaamacadood ayaanu idinka idin farayna waxa weeyaan waan soo dhaweynay shirka ciise muuse waanu ku faraxsanahay rag iyo dumarba intaasi kadib waftiga ay hoggaaminayaan guddida qabanqaabada shirweynaha beesha si ayaa socdaal ugu jihaystay dhinaca Aasiya magaalada caasimadda oo ah gobolka saaxil ee